wasaaradda warfaafinta dhaqanka iyo dalxiiska Soomaaliya ayaa magaalada Muqdisho ka furtay wada tashiga istaraatiijiyadda qaranka ee warbaahinta iyo wada xiriirka hay'adaha dawladda waxaana ka soo qayb galay mas'uuliyiin ka socotay xafiisyada madaxweynaha reer wasaaraha wasaaradaha dawladda iyo bulshada rayidka waxaa looga hadlayaa dejinta hannaanka dawladda ee isku xirka fariimaha warbaahineed ee hay'adaha qaranka agaasimaha guud Cabdullaahi Xayir Ducaale ayaa isagu waxa uu furay isla markaana ka hadlay ahmiyadda shirkan hadda gabagabo maraya khawaarijta ash-shabaab dawladda biyoolatigeeda koobaad annagu ka mid ahaa waxa la sameeyey in la mideeyo fariimaha dawladda waxa la sameeyey xafiiska GCO ama Government Communication Office oo ah si loo mideeyo fariimaha dawladda dhammaanteenna qaybaynu ka nahay inta badan xafiiskaas oo shaqeeya maadaama aynu hal dawlad nahay hal ujeedo fulinayno in fariimaheennu ay hal message gudbiyaan iyadoo hay-ad kastaaba mandate-keeda iyo waxeeda gaarka ah gaar u gudbinaysa haddana marka la doonayo dawlad ahaan inaynu fariin gudbino ama caalamka ha khusayso ama dalkeenna gudihiisa ama wax gaar ah xambarsanaatee waa inay noqotaa fariin midaysan oo dawladeed taa iyadoo laga duulayo ayaa wuxuu daba socdaa sida xafiiskaas istaraatiijiyadda warfaafinta qaranka ee aynu maanta u fadhino ay u support garayn lahayd xafiiskaas fariimaha dawladduna ay ahaan lahayd hal fariin innagu hal meel baan wada soconnaa hal dawlad baanu nahay shaqooyin kala duwan baa adeegyo kala duwan baan dalka u haynaa haddana waa inay fariimaheennu noqdaan fariimo midaysan oo ka tarjumaya adeega iyo shaqada dawladda saraakiisha halkan fadhidaa waa saraakiishi ka shaqaynaysay ee u ahayd buddhiga ama halbowlaha xafiisyada communicationka iyo warfaafinta hay-adaha kala duwan ee dawladda xafiiska ra-iisul wasaaraha xafiiska madaxweynaha wasaaradaha kala duwan hay-adaha kala duwan waa madaxdoodii iyo khabiiradoodii warbaahinta halkan marka muddo 3 sano ayaynu joogi doonaa oo laga doodi doonaa aqoon-is-weydaarsi ku saabsan inaynu fikirkeenna ku saabsan aqoon ahaan isku dhaafsanno sidii loo samayn lahaa istaraatiijiyad warbaahineed ama warfaafineed oo qaran oo midaysan waxaynu halkan isku dhaafsanno ayaa loo bedeli doonaa markaa istaraatiijiyad waxaan filayaa inaad si fiican uga wada qayb qaadan doontaan waana waxaynu wada leenahay dowlad ahaan iyo hay-adal ahaan wax cid gari leedahayna ma aha marka waxay saboolgaraynaysaa xafiiskaas 3 maalmood inaad sida fiican uga qayb qaadataan fikirkiina kusoo gudbisaan yaniga nimanka iyagaa dhuumasho ku jira marka waqtigii inaga aynu dhuumanayna waa lasoo dhaafay iyo waqtigii laodhan jiray sawir haiga qaadanaya iyo waxaan deganahay madiine iyo waxaan deganahay buluxuube iyo waxaan deganahay meel hebla iyagii baa leenahay halkay degan yihiin iminka marka adduunka waa isbedelay marka taasu inaanay meesha ool baan filayaa uun iska tusaale ahayd iyo dadka in la raali geliya laakiin taasu wax meesha yaala maanta maaha waxaan jecelahay 3 maalmood ee uu noo socdo workshopka qaybiswadaarsigu inaan si fiican uga faa'iidaysan doono ayna kasoo bixi doonto istaraatiijiyad warbaahineed oo qaran oo dalku ku shaqeeyo caawimo weynna siisaa Zakariya Axmed Muuse TV-ga Shabeelle Muqdisho shirkadda Hormuud Telecom waxay macaamiisheeda u samaysay qiimeyn dhimis ballaaran xirmooyinka internetka iyo kaarka ku hadalka ee adeega Anfac Plus xirmada cusub ee 25 senti waxaa laga dhigay 400 MB iyo 10 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah halka xirmada 0.5-kana laga dhigay 850 MB iyo 30 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah xirmada halka dollar waxaa laga dhigay 2 GB oo internet data ah 100 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah iyo 50 fariin qoraaleed $2 waxaad ku heli kartaa 5 GB oo data ah 200 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah iyo 100 fariin qoraaleed $5 waxaad ku heli kartaa 12 GB 500 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah iyo 150 fariin qoraaleed $10 waxaad ku heli kartaa 28 GB oo internet data ah 1000 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah 2 daqiiqo oo dibadda ah iyo 300 oo fariin qoraaleed ah ugu shubo EFC Plus-kaaga xidig 724 xidig nambarka xidig lacagta 4 gees ama kaarka ku hadalka xidig 126 4 gees kadibna raac tilmaamaha